waxaan u yeedhayaa oon ugu horreysiinayaa yokomerupairanampoenon sonikomerfram non seniskanifoiranpresen waxa weyaan waxaan ugu horreysiinayaa hoodo warsame haybe hoodo warsame. waxaa ku xigoon u yeedhayaa Yunis Cabdi Casiis Caynaashe. waxaan u yeedhayaa Sucaad Mustafa Ismaaciil. waxaan u yeedhayaa Naciima Mustafa. Naciima Mustafa ma joogtaa? Naciima Mustafa soo dhawo. waxaan u yeedhayaa Ismaaciil Cabdulaahi. Ismaaciil hadho baan u yeedhi doonaa dhalinyarta afkeeda ayuu ku hadli doonaa insha Allah. Waxaan u yeedhayaa Axmed Cabdi Faysal. Axmed Cabdi Faysal oo yaran malaynaya. Waxaan u yeedhayaa Nimco Cumar Abiib. waxaan u yeedhayaa Faadumo Ibraahim Herala. Xamdi Muhammad, welcome from. Neste Beshun, som jag kommer kalla fram, det är Naciima Mustafa. Naciima Mustafa, hon har redan fått. Okej. Är det någon som vi har missat? En person. Okej. Kan du komma fram? Tack. Vi ber om ursäkt. Magacaaga maxaa Guuleed Warsame. Aad baan ugu xunnahay. Wi beer u mushagno fiican misal. Arhan.
Okay. Waxaan u maleynayaa you threw all her fault and don't present it to the scaffold. Waxaan raba dhalinyarta inay halkan yimaadaan wasiirada sawirada gali doonaan oo xaqani fitaxana iftiina moogtay. Ka bacdi hadalka waxaan siin doonaa dhalinyarta inaan kamida wiil kamida marka soo dhawaada. Waxaan ku rajaynayaa imiga dhalinyarta waxaa u hadlaya Ismaaciil Cabdilaahi. Waxaan doonayaa Ismaaciil Cabdilaahi halka dhowr kalmood kale yiri dhageysta. Ismaaciil Cabdilaahi waddanka wuxuu joogay afar sano, four years waxa uu ku dhameeyey inuu kow luuqadii waddanka barto, laba inuu dadaalkiisii dugsi sare uu ku dhameeyo afartaa sano, isagoo runtii aad fahmi kartaan markaad timaado waddan aanad dhaqankiisa fahmin, aanad luuqadiisa aanad horoon maqal oo aanad fahmin. Marka waa kan Ismaaciil, soo dhawo Ismaaciil kaalay. Marka runtii dadaalka uu muujiyey aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa. Waxaanu tusaale u yahay inay yacni wax kasta meeshaad rabto aad gaari karto, waa haddii uu rabitaan kugu jiro. Marka Ismaaciil dhalinyar badan oo ku jirta runtii uu dadaashay oo halkan way joogaa laftigooga, laakiin waxaan doonayay inaan isaga tusaalaan soo qaato. Waxaan markaa hadal ku wareejinayaa Ismaaciil oo aynu oran doonaa dhowr kelmadood. Ismaaciil ho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Walaal mahadsanid Cali. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan leh. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan leh. waxa weeyaan sharaf ay tahay, karaam ay tahay inaan la joogo wasiirada. Waa wax lagu farxo inaan wasiiradiina waddanka inay la joogno. Aad baan ugu mahadnaqayaa inay yimaadeen kasoo qayb galay xafladan quruxda badan leh. Waxaan runtii sidoo kale aad ugu mahadnaqayaa oo aanan marnaba doonayn inaan ilaawo ardaydan qiimaha badan leh dadaashay. Runtii qofka markuu dugsi sare dhiganayo deynta late practice waxa weeyaan way adag tahay. Anigu waddanka inta joogay waxa weeyaan afar sano, laakiin afar sano waa muddo badan marka si loo eego. Waxa weeyaan for total monader. Laakiin haddana waxa weeyaan waxay u baahan tahay qofku inuu haddii doono inuu meel gaadho way fududahay. Luqadda in la dhameeyaa Sudan dadka qaar baa ka cawda waxay dhahdaan luqaddu way adag tahay, laakiin wixii aad doonaysa maadka. Anigu waxaan bartay barnaamij la yiraahdo Samaysa Program, intana kuna profil aan bartay. Haddana waxay qorsheysaa inaan jaamacaddi galo bishan toddobaad insha Allah, kowda tobankeedan jaamacadda insha Allah jawaabta helaynaa. Marka asxaabtan quruxda badan leh halkan taaganay iyagana baratay, kulay isma naqaano oo kulay iskuulo badan baa la kala dhigtaa, nin kastaa tiis u dhigtaa. Laakiin maantaan isugu nimo halkan, waan ku faraxsanahay inay halkan joogaan. Waxaan ugu mahadnaqayaa kuwan qabtay inay intanka in dhalinyaradan keeneen, laakiin waxaa jirta dhalinyaro badan oo qalin jabisay oo aan helin chaniska ay halka ku yimaadaan sababo jira awgood. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan sii wadan dhaqankan ah in la qabto xafladahan lagu dhiirigelinayo ardayda, sababtoo ah way fiican tahay in ardayga la dhiirigeliyo. Waxaan kale odhanayaa un innaga arday ahaan kolley dugsi sare in laga baxaa moogtay maad way adag tahay, ma fududa ciyaar maaha, laakiin waxa weeyaan waa bilowgii waxbarashadeenna. Wax badan baa ina sugaya, mustaqbal badan ina sugaya, waddankeena waa ina sugaya, halkana waa joognaa ina sugaysaa. Waxa weeyaan qofka halkan marku wax ku qabsado halkan wax ka noqdo ayuu waddankiisa wax ku celin karaa. Qofka markuu halkan yahay qofnimadiisa muujiyo, wuxuu yahay muujiyo, wuxuu qabanayo uu dadka tuso ayaa loo aqoonsan karaa qofnimadiisa. Soomaalidan hadda waxa weeyaan waxa laga aaminsan inaanay shaqaysan, waxa laga aaminsan inaanay waxba baran, waxa laga aaminsan waxa, laakiin waxaas waxa weeyaan waa ku turi kutan weeyaan.
inaga inaga joognaa dhamaanteen waxaanu tusaale u nahay inaynu wax baranay waxaanu tusaale u nahay inaynu hadalka waxba ka jirin inaanu inaan tusnay marka waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba gratis til Allah studenten den telet faxa totr atto dum hatre oren og to studenten den den de monga som inte likas att komma komma det här stunden så tack till er som kom hit och jag vill gärna bara säga stort gratis till alla som tog studenten och tack alla som har anordnat det här festen och jag vill tacka ändå foran ministrar som kom hit för att gratulera oss så jag vill bara säga tack så mycket med sen den mantin advans salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh and adya dumatin ya mustaqbal wanaagsan yo khair bismillah Allah.